hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa $200,000 ka Mareykanka waxay ku wareejisay akoonka loo furay in lagu ururiyo lacagaha gurmadka ah ee loogu talagalay dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxii isgoyska Zoobe 29kii Oktoobar 2022. Lacagtan oo ah mid ay hay'addu horey u ballanqaaday ayaa waxaa wareejiyay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan, kaasi oo Alle uga bariyay intii ku dhaawacantay inuu caafimaad siiyo intii dhimatayna uu u naxariisto kuwii hantidooda ku burburtayna uu Alle beddel khayr qaba siiyo. Waxaan maanta haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation aan isku gurejinaynaa inaad naga gudoontaan lacagtii aan horey u ballanqaadnay inaan ku kaalmaynayno dadkii Soomaaliyeed ee wax ka soo gaartay masiibadii ka dhacday Soobe 29kii bisha. Lacagtaas oo dhan $200,000 ayaan idinku wareejinaynaa. Lacagtaasna waxaan ku wareejinay akoonka gurmadka qaranka ee loo furay loogu talagalay in lagu kaalmeeyo lagu gargaaro dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay masiibadii Soobe. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in Ilaah subxaanahu wa tacaala caafiyo inta xanuunsan, inta dhimatay Ilaahay u naxariiso, intii hanti ka burburtayna Ilaahay u beddel khayr qabasiiyo. Marka wasiir naga gudoomo insha allah. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka qaranaha ayaa uga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation gurmadka iyo gargaarka ay mar waliba la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey in lacagtaasi ay soo gaartay akoonka loo furay gargaarka iyo caawinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii isgoyska Zoobe. Waxaana uu wasiirka ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo qurba joogtaba in ay soo caawiyaan dadkaasi ku wax noqday musiibadaasi. Waxaan caddaynayaa in akoonka guddiga gurmadka qaran ay ku soo dhacday lacag $200,000 ah oo ay ku soo shubeen Hormuud Salaam Foundation. Lacagtaasi wayna soo gaartay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation garab istaagga ay dadkii dhibaatada ka soo gaartay iyo musiibadii qaran ay la garab istaageen ayaan ugu mahadcelinaynaa. Soomaalida kale iyo ganacsatada kale iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii ay u ballanqaadeen inay ugu gurmanayaan musiibadii dhacday iyo inay maaragtay ku daysadaan shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo ay ayagana kaalintooda ka qaataan gurmadka qaran. Waa mahadsan yihiin cid walba oo kaalin ka qaadato gurmadkaasi dal iyo dibadba aad bay u mahadsan yihiin. Waa ugu mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka ayaa mar kale uga mahadceliyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation inay noqotay hay'addii ugu horreysay ee lacag inta dhan ku soo shubtay akoonka loo furay u gurmashada dadkii waxyeelada soo gaartay. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ah garabka u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta bulshada shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ayaa lacagtan ku yabooday 30kii Oktoobar, maalin kadib markii ay dhacday musiibadii Zoobe. Waxaana ay noqotay hay'addii ugu horreysay ee shubtay lacagtii ay ballan qaaday. Sidoo kalena hay'addu waxa ay gacan ka geysatay dib u howlgelinta xarunta gurmadka degdega. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.